munaasabad ballaaran oo loo qabtay arday ka qalinjabinaysay minhaajta saxaafadda oo ka baxday maxadka barashada saxaafadda ee Soo College ee ku yaalla magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa munaasabadaasi oo lagu qabtay hoteelka Osle ee magaalada Borama waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socotay xukuumadda oo ka mid yahay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Axmed Saleeban Dhuxul maareeyaha haamaha shidaalka ee degada Barbara maareeyaha telefishanka qaranka Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Gabeley iyo masuuliyiinta gobolka Awdal iyo kan degmada ugu horeyntii munaasabadani waxa ka hadlay maamulka maxadka maxamed xamed cabdillaahi aye oo ka waramay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadku waa qaabka ardayda ay ugu matalaan marka ay sameynayaan warka waa xilliga ay ku jireen practicalka qaabka ay sameynayeen qaabkii labaad ee arkayseen wuxuu ahaa gabadha ee arkayseen wuxuu ahaa qaabka ay u qabtaan barnaamijyada marka ay ardaydu sameynayaan ka kalena wuxuu ahaa marka barnaamij live oo toos loo lalinayo oo aan u baahnayn editing kalaan u baahnayn inay toos online ka u galaan buu ahaa qaabkii u dambeeyay intaas oo isku wanbay ardaydu markaa insha Allah taala practical laga qaataa inay war sameyn karaan barnaamij sameyn karaan live note tabartaan hadhow tolay inaan editing baahnayn online ku baxaya waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Ibraahin Cabdillaahi Ibraahin Ibraahin Suxufi oo ah hormuudka saxaafadda ee maxadkani ardaydaasi maanta waxay soo barteen inay kala saari karaan oo markii ay noo yimaadeen iyo iminka ay ku kala duwan yihiin inay kala garan karaan warbaahinta aasaasiga iyo tan heer sare inay kala garan karaan habka wax loo qoro iyo habka loo report gareeyo inay leeyihiin xirfad dhameystiran oo ku aadan tabinta iyo qoraalka iyo mid ka mid ah ardayda oo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Borama Saleeban Xasan Xadi gudoomiye ku xigeenka gobolka Awdal oo dhammaantoodba soo dhaweeyay ardaydan cusub ee ku soo biiraysa minhaajta saxaafadda isla markaana u hambalyeeyay iyaga oona uga mahadceliyay intii ay baranayeen gabagabadii munaasabadani waxaa soo xidhay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Axmed Saleeban Dhuxul iyo wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo dhammaantood baa u hambalyeeyay ardaydii ka qalinjabisay imaacadkaasi intaa saxaafaddu waxa weeye ku basiraa adigu hadii sidaa aad u soo baratay aad ugu dhaqantana sharaf iyo qiimo baa dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciidada ugu soo wiinaysa haddaad tiraa cid ku xumeena wuxuu ku soo wiimaysa waqti waxaanu ku jirnaa aynu dhismanno dal markuu dhismayo dadka dhisaya ay saxaafaddu qaybta ugu weyn bay ku leeyihiin midna waa soo dhaafay halkan haddii laga bilaabo warbaahinta waa la dalacay taana ku tasa waxaan ka doonayaa waxa uu baratay inaad ku taagnaataan xaggaan uga leexan xaggaan uga leexan inaad xukuumadda warka heshaan haddii fulana saa weeri leedihiin xaq baana nagu leedihiin idinkuna sida aad u sugaan lahaydaana xaq baana nagu ku leenahay waxaan runtii mas-uuliyiinta gobolada kala duwan iyo aan u sheegi lahaana inay saxafiyiinta ilaaliyaan xadhigan aanay kula degdegin hadday khaldamaanna u yeedhaan waaliyaan oo ku sheegaan iyana khaladkooda ay qaataan runtii aad iyo aad baan kulankan ugu faraxsanay aan ka soo qayb galay iyo dhallinyarta saxaafadda ka qalinjabisayda laba ereyun baan anigu odhan lahaa shaqada aad qaranka u qabanaysaan dalkeennana waa ku dhisi karaysaan sumcad badan baa ugu gudbin karaysaan dad badan oo qurbaha inaga joogaba markay warkiina fiican maqlaan ku raaxaysanaya dad badan baa dalkooda u soo hiloobaya halkii qaar inaga tahriibayaan markaa war xun gudbisaana dad badan baa inaga niyad jabaya taasi ka bacdi waxaa shahaadooyinkii loo qaybiyey ardaydii maanta ka qalinjabisay maxadka barashada saxaafadda ee Soo College ee ku yaalla magaalada Borama kaasi oo maanta ay ka baxday dufcadii afraad isla markaana ah maxadka ardayda ugu badani ay ka barato magaalada Borama Axmed Barakaale telefishanka caalamiga ah ee Royal Borama